dowlada mareykanka ayaa koongaresska ku wargelineysa suuragalnimada inay taiwan inay ka ebiso hubka gantaalaha biyaha hoosteeda ku safra ee ku kacaya qiime ahaan boqol iyo sideetan milyan ee dolarka taasi oo sii xumeyneysa xiisada ka taagan washington iyo sidoo kale benjim dowlada mareykanka ayaa sidaasi lamid a inta badan dalalka caalamka waxay xiriir diblomaasiyada lama laha oo rasmi ah taiwan haseyeeshee waxaa jirta sharci ku khasbaya inay ka ibiso hubka taiwan isaydalahaaneed isugu difaacdo waaxda arrimaha dibadda ee mareykanka ayaa ansixiyey hubka gantaalaha ee ideed om k oo maraakiibta casriga loo adeegsado kuwaasi oo ku kacayo qiime ahaan milyan oo dolar ah sida ay sheegtay hay-adda iskaashiga difaaca ammaanka ee maraykanka uo bayan soo saartay hay-adda ayaa sheegtay inay hubkan u adeegsan doonto danta qaranka ammaanka dhaqaalaha maraykanka islamarkaasinaay ku wargelinayso kongareska afhayeenaale wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay inuu shiinuhu uu dacwad ka dhanka ah ku gudbin doono singtoafayeenayaaintaas kudaray inuu hiinahaku brinayo dowladdaasi maraykanka inay joojiso dhammaan hubka ay ka iibinayso iyo xiriirka duglomaasiyadda ay la leedahay washingtom si looga hortago dhaawaca kale ee soo gaaraya labada dal taiwan ayaa sheegtay inay tahay dal madax bannaan laakiin shiinaha ayaa sheegay inuu yahay gobol ka tirsan shiinaha amsidbare tefishok